waaxubintii maxamaanka ka guuxaya oo maalinta axadda aad nooga barateen daawadayaal inaanu dadka la dhex qaadno magaroofanka qof walba wixii maankiis ka guuxayana aanu soo gudbino dadweynaha ku nool magaalada qardho ayaanu maanta magaroofanka la dhex marnay waxaan yidhi maxaa maankiina ka guuxaya qodobo kala duwan ayay noo sheegeen daawadayaal waa kuwan ee nala daawada bulshada qardho iyo waxa maankooda ka guuxaya ayga waa maxamed cabdiweli xagafaa maanta waxay ugu soo booqatay goobteeda shaqada waxaana i weydiisay su-aalaha maxaa maankaa ka guuxaya horta ugu horeyn waxyaalo badan ba horta maankii ka guuxaya anuu nin dhalinyaraa baan ahay ka dhalinyaro ahaan markii aan ku hadlo maankayga waxaa ka guuxaya sportska puntland oo horumar ballaaran uu ka socdo gaar ahaan garoomada puntland oo dhankii garoomada cagaarka ahaa oo ay socdaan waxaan deganahay qardho waxaa ka bilowmay hadda garoonkeeda in la dhigo garoonkii rooga ahaa shaqadaana waxaa iskale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aada baan u boorinayaa dhallinyarada horumar baa socda wax ay muuqata dee dhallinyaradii in la mashquuliyey oo haddeerta ay shaqooyin ama ay u tahayba hididiilo inay waddanka ay ku nagaadaan oo indhuhu kala furmaan aniga odayoobayba hadda waxay igahaysaa xitaa inaan kusoo noqdo kubadda garoomada cagaarka aan galo intaas ayaa maankii ka guuxaysa sidoo kale waxaa maankii ka guuxaya oo baryahan mar walba ama daqiiqad kasta igu soo noqnoqota ama nin dhar kasta oo dhallinyaro oo aan arko aan kala kulmaa arrimihii ergooyinka soomaaliya ergadii xildhibaanada dooran lahayd nin waliba oo dhallinyaro ah oo kaa hor yimaada wuxuu ku weydiinayaa inuu yahay sanadka ergadoon arrintaasina arrin la yaab leh bay ugu noqotay waxaan ku sifeyn karana garan maayo maankaygan aad bay uga guuxaysaa magacaygu waa maymun cawl qambi maymun soo dhawow waxaa maankaa ka guuxaya wallaahi beryahan waxaa maankii ka guuxaya ama maaragtay aada noogu soo noqnoqonaya xanuunka la yirahda coronaviruska xanuunkaas horta bulshadii iyo dadkaba runtii walwal aada u fara badan buu ku hayaa waxyaalo badan oo maaragtay isdhexmarkii iyo bulshada isdhexgalkeedii aada buu macnihii caqabad ugu hayaa waxaa hadda noogu daran oo maaragtay aan aada uga walwalayna waxay tahay in iskoolada inala ka joojiyo annagu guryaha waxaan ku haynaa caruuro yaryara caruuro waxbarto kulligood waxbarasho wada aada malcaamadaha iyo iskoolada haddii nala ka joojiyo caruurtii gurigaba laguma hayn karo middeeda labaad ilmihii ma joogayo oo gurigii ilmo ku ekaanaya ma ah caruurta waa wareegaysa mar walba waa kuwa isu taga caruurta middeeda labaad hadda waxaa jira game la yihahda babjoy oo dhallinyarada yararkaa oo dhan ee aada u ciyaarayaano xataa haddii iskoolada la joojiyo babjaygaasaa hostel iska wada gelaya kulli waa la soo imaanayaa xafada yeelka jooga marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala aan usoo jeedinayaa bulshada ku nool puntland iyo madaxdaba dhammaantood inaysan naga joojin iskoolada iyo waxbarashada muxuu ahaa sababta aan taa u leeyahayn waxa weeye caruurtii mar walba way isu tagaysaa mar walba ku isu taga laakiin waxbarashadii in la joojiyo maaha laakiin taxadar waan samaynaynaa caruurahana waan la dardaarmaynaa inay afka xirtaan inay muxuu ahaa is ilaaliyaan inay maaragtay markay qufacayaan oo kale ama hindhiseen oo kale gacantooda ay isa saaraan suxulka laakiin annagu waxaan codsanaynaa haddaan nahay maamooyinka inaanala ka joojin waxbarashada waxaa la yidhahda faarax siciid faarax maxaa maankaa ka guuxaya waxaa ka guuxaya sharciga islaamka inaynu qaadanno ku dhaqanno dimuqraadiga iyo qodobada aynu iska dayno mas-uulka awlal amriga siciid cabdillaahi deni waxaan rabnaa waa madaxweynahayga waa jecelahay diinta islaamka inuu nagu hoggaamiyo taasaa maskaxdeeda ka guuxaya idinkuna waa mahadsantiin hadda soo naguma hogaamiyo ya hadda soo naguma hogaamiyo maya waxbaa walaaqan waxbaa isku dhex jira ya awowe diin nadiifa oo saafi aan rabnaa waa mahadsantiin magacaga waa leyla cabdi maxamed yuuse haye leyla soo dhawo waxaa maankaa ka guuxaya wala maasha allah waan dhowah waa boqolkiiba boqol runtii waddankeena in wax badan laga bedelo dadku ay waxbartaan runtii aad baan ugu faraxsanahay si ay mataqaana waddankeena wax badan looga bedelo aad baan ugu faraxsanahay dadka inay waxbartaan in aqoontooda ay cilmiga kor u qaadaan aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhoweynaya boqolkiiba boqol gabdhaha waxbarashada ku dhiirigelisa maasha allah aad iyo aad baan ugu dhiirigeliya walaa runtii aad baan maxamed ilaalo saaxib aye maxaa ilaalo maxaa kaa guuxaya waxaa maskaxdeeda ka guuxaya saansaanta siyaasadeeda cusub insha allah iyo weliba diyaargarowga doorashooyinka soo socda laba kun koo ilaatan marka waxaan rajaynaynaa insha allah si wanaagsan in nagu qabsanto si qurux badan cid waddanka wax tartan ay soo baxdo insha allah haddii ilaah yiraahdo kaa guuxaya magacayga waa maxamuud maxaad cali nuur waxaan ku dhashay gobolka karkaar degmada qardho
gaar ahaan qardhaan ku dhashay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa iga guuxay waxaan u hambalyeynayaa ummadda soomaaliya meel kastoo kala joogto anigu caruurteydii waa helay ilaahayna gacanteedii soo geliyey sababtaasna waxaa lahaa ummadda ku nool cadaado iyo dhuusamareeb taliyaha qaybta dhuusamareeb oo u hambalyeynayaa waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyaha dhuusamareeb 14 ku salaamayaa reer budlaanna waxay ka qaateen qayb libaax agaasimayaasha wasiirada baarlamaanka daljir adeecadaha madaxa bannaan oo u shaqeeya dowladda budlaan ka shaqeeya aad iyo aad baa shacabka reer budlaan aad baa u mahadsan tihiin daawadayaal aabbahan hadda idiin sheegayo caruurtiisu waa helale oo dadkaa u mahadcelinaya aad daawanaysaan caruur muddo ka maqnayd ayuu dhowaan helay bal caruurtii ka waran hadda xaaladoodii oo dabcan hooyadood ayaa caruurta la tagtay oo dabcan ay kala tageen intiina xogtiisa aabbahan ogeyd ka waran hadda caruurtii ka waran caruurta hadda xaaladooda caruurtii way fiican yihiin qaybta yaryari waa fiican yihiin qaybta waaweyn brain wash baa lagu sameeyey oo caqligoodii baa la bedelay dadka gaalay u yaqaaniin waxaan adduunka ka codsanaya reer budlaan ka codsanaya ummadda soomaaliyeed ka codsanaya ururka la yidhaahdo takfiir waddanka ha laga raro oo ha laga hortago caruurta hadda xaaladoodii ka waran hadday waxbarasho geysay haddaa hadda wada joogtaan ka waran waxbarashada aan geeyey waxay yidhaahdeen gaalo weeye annagu tegi mayno laakiin qur-aan baan geeyey qur-aankaasay dhigtaan marka mudday qaadanaysaa waxaan codsanayaa reer budlaan inay caruurta kolleejigu la xirayaan badan sadaam cabdullaahi xaaji maxamuud su-aasha ay weydiisan waa su-aal wanaagsan oo u baahan dadka in la weydiiyo marka maankayga waxaa ka guuxaya in aynu horumar iyo guul iyo gobonimo gaarnay waxaa soo dhow xilli doorasho ilaah idankiisa waxaan rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaala oo barako iyo khayr iyo wanaag iyo karaamo ilaahay inuu ku siiyo oo tii horeeto meesha inay gaarsiisay meel ka sii fiican inay sii gaarsiisay marka waxaan aaminsanahay qof kastoo su-aal la weydiiyo su-aasha ugu weyn haddana waxa weeye in arrimaha doorashada inay tahay marka maankayga taasaa ka guuxaysa ilahna waxaan ka badan roob iyo barwaaqo khayr na siiyo ilaah anigu waxaan ahay odayga suldaan afgudud ahaa suldaana soo dhowow waxaa maankaaga ka guuxaya maankayga waxaa ka guuxaya waxa weeye waa tii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku isla qaateen xilliga doorashada ay qabsoomayso ee federaalka maadaama ay go-aan isla qaateen waxaa maankayga ka guuxaya waxa weeye waxaa la asteeyey deegaan doorasho waxaana la yidhi ha lagu celiyo 101 xubnaha maadaama 51 laga siyaadiyey waxaa jira beele iyagu aan waxna dooran lana dooranayn sidaa darteed maankayga waxaa ka guuxay waxa weeye in bahasha deegaan doorasho loo riixo madaxda maamul goboleedyadu ay ku xisaabtamaan inaysan jirin dad meel wada degan oo qolana wax doorato lana doorto qolana la yidhahdo waxna dooran maayaan laydinna dooran maayo markaas sidii ay u heli lahaayeen dowlad wadaag ah oo ay wada leeyihiin dadkaasi in xubnaha dadka aan helin ay ka mid noqdaan kuwa wax dooranaya si xubinta baarlamaankuna ay u noqoto mid ka soo baxday deegaan doorasho awood uu u yeesho xubinta xildhibaan uu noqdo mid deegaan matelaye mid qabiilo matelaya aanu noqon haddii uu noqdo markaa mid qabiilo soo doorato dee waxqabadku sidii sii hore ahaanaysaa markaa bulshada waxay u baahan tahay xildhibaan ku yimaada deegaan doorasho bulshada meeshaa joogta ay wada doortaan si awood u yeesho uguna khidmeeyo dalka iyo dadka maankayga taasaa ka guuxaysa dhinaca kale insha allah waxaanu rajaynaynaa magaalada qardhe aanu joognaa waxaanu u nimi in dibusixis lagu sameeyo maamulka gobolka karkaar khaasatan degmada qardho xudunteedu ku aasan tahay meelaha laga saxayo oo sixitaanka u baahan iyo wax ka qabadkana waxaanu la wadaagi doonaa madaxda maamul goboleedka puntland oo ugu horeeya madaxweyne sid cabdullaahi deni shacabkana waxaan ku boorinayaa cid samada uga imaanaysaa ma jirta cid dhul ka soo baxayse war aynu deegaankeenna hagaagsanno system aynu ku wada kalsoonnahayna aynu samaysanno dhisanno maankayga tan ka guuxaysa taa weya bulshadaanu gudbinayaabdikariim maha cismaan cabdikariim soo dhowo wax maankaaga ka guuxaya maankayga waxaa ka guuxaya waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aad u soo dhoweynayaan doorashada soomaaliya oo maanta xasaasiya oo si weyn looga hadlayo marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanada lasoo xulaayo waa in lasoo xulaa xildhibaano mateli kara ee puntland iyo maamul goboleedyada kaleba iyo dowladda soomaaliyaba waa inaa xildhibaanka lacag lagu soo dooran lagu soo doortaa matalaad dhaba oo ku saabsan dadkuna aysan shilin lacaga danayn ay daneeyaan qofkii xildhibaankii mateli lahaa deegaankooda oo u doodi lahaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga iyo shaqaabuurka dhallinyarada annagu haddaan dhallinyarada nahay sanadka waxaan soo saaraynaa
una doodaynaa arrimaha dhallinyarada inaan u ololayno dhallinyarada puntland in boqolkiiba afartan ay soo baxdo dhallinyaro fiicoon aqoonyahana intaas baan ku baaqayaa aad baa umahadsantay daawad adiga hadda baraashka daawanaya maxaa maankaa ka guuxaya qaybta komantiga noogu soo qor waa maxamed fantastic iyo cabdicasiis haybe oo qaybta kamerada iga saaciday oo daawad idinku dhaafaya ilaa axadda dambe isma dhaafno salaam bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga haddaba macmiil si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan garaac xidig 86 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga salaam bank lacag ugula baxdo garaac xidig 87 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambayn geli lambar sireedka sahalkaaga akoonkaaga salaam bank ku maamulo si dhib yar salaam bank